بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام شعب وينها سومالي لان تاجر ياش حس بك وضني يا صحافة ماذا حبنان طبعا كي بشي لحد لو كن يلا بيلا بات وعن قادني تلابك قوان قراد وهاينا نحكينو مظاهرات كي سلمي جاها أي نوع إعلام الناي أي حق أولها أين تاجر ياشا أحزاب تمعارض كاهي أي ديار جروبين أنا قلت لي إرجدي عصلي دير هير سومالي لاند ناتمي ما يهين رجل ديدي كري نصيب درسه واي واي فشل مين تدا الذي يسكت isku dayadii dhexdhexaadinta ee ergooyinka kala dambeeyay sidaad warbaahinta kala socoteen waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha xisaabta mucaaradka ah dulqaadkii ay muujiyeen muddadii ay socotay isku dayga waa waanta iyo dhexdhexaadintu maanta waan rabaa in aan la hadlo shacbi weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland يا عد كسته ولا حكي على كله إسلام ركان الضنين إيسا أريني هيدا كما هذا يو هريان يدا قرال قرال كسو صوبان دقناي دو دل لبادة حسبي أعد يو وضاني خاصة هان دينا عيدا سياسة ضي شرعي مركا ورد الكي نوحا كتشرة لباتو ينعولس أو تربادان أو يكمديهين cabsida cunto yaraanta adduunka soo wajahday sicir bararka iyo maciishada oo cirka isku shareeray abaaraha riiq dheeraaday iyo dayaca ka muuqda bulshada kororka qiimaha shidaalka laydhka iyo saameynta guud ay ku yeelatay nolosha muwaadinka maanta baska inta lagu raaco hargeysa waa garanaysaan waa 3,000 ama waa 4,000 cabrinta xurriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan oo maanta naxashka sii saaran tahay laanta afka soomaaliga ee BBC-du ku tumashada xuquuqal insaanka oo arkaha goosatay burburinta hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliland ku xadgudubka dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee Soomaaliland dhaawicidda wadajirka iyo midnimada shacabiga xaalad abuur sababi kala degenaansho la'aan iyo xasilooni darro tusaale ahaan hadalka xukuumaddu ku soo celceliso oo ah inaan aniga ama xisbiga wadani haysto ciidan beeleed arintaas oo haba yaraatay aanay waxba ka jirin laakiin xukuumaddu ku xalaashanayso inay cid weerarto ama dhiig daadiso xaaladda la abuurayaana waa in xisbiga kulmiye oo ka mid ah xisaabta jira uu rabo inuu sifo sharci darro ah dalka ku sii haysto marka ay taasi dhacdo axsaabta mucaaradka ahi ma noqon doonaan daawadayaal foolxumada dhacaysa ka aamusa tallaabooyin badbaado ah oo qorshaysan ayay qaadi doonaan muranka siyaasiga ahi waxa uu soo jiitamayay tan iyo markii ay qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee lagaga adkaaday kulmiyeeyii xukuumadiisa nuxurka murankaasi waa uu ahaa doorashooyinka oo ku qabsooma waqtigooda khaas ahaan doorashada madaxtooyada oo iyadu ugu soo horreysay waa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caalamkuba markhaati ka yihiin in uu bucda muranku yahay labada mowqif ee iska soo horjeeda ee ah doorashooyinka waqtigooda ku qabsooma oo dastuurka iyo xeerarka loo hoggaansamo iyo mowqifka xukuumadda iyo xisbigeeda ah oo ah doorashana qaban maayo dastuur iyo sharcina u hoggaansami maayo maantana waxay maraysaa mucaarid oo cirka soo dumiya
شعبك الصومالي لاندو واحد مرخاتي كتهين انت شير او موسف فقاريال يكو لما كلاوا كشيغي ان دور شدا مدحتو يدو وقت يدو كدعيس وها ما انت حقيقة ان دهي ننهر تالا عقبادها بريركا ee Muuse Sameeyay si aan doorashada madaxtooyada xilligeeda ugu qabsoomin oo ugu muhiimsan tahay kala diridii guddigii doorashooyinka qaranka ee hore iyo dhameystir la'aanta xubnaha commissionka cusub oo ilaa maanta Muuse qaar jeebkiisa ku haysto ebe wuxuu yiri ya ayyuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun waxa kale oo markaati ka tihiin إن مدحوين موسى إن تاسو جير فقال يال تربضان إيو كلمه سوا كشيغي إنو مران كدامين دونو إنو وحدقيسان دونو إنو غبسوام دونو إنو ضدك إسكواد دونو إنو تناسل إيو دلغاد سماين دونو أبوان قاريه إيو بهاون حاليستيو حجيلي متى غاند بانت رنت برشدي دا بلا كهر جوكتا شعبك سومالي لانو وحاد مرخاتي كتين انا نقيت دير يمد قابن باو فولناي سيدي آنو سن نبضع او دقين دور شو ينكو قرشيسان الدستوري قاهي الشرعي قاهي انو قلو الهايان سيدي اول باو قبسوه بيشرين وحانو سمايني وحكستا اوردين عيقا looga baahnaa si sare iyo hoosaba waxaan ula xaalnay cidii ay qusaynaysay doorashooyinku oo madaxweyne Muuse ugu horeeyo markii uu burburay khilaafkii markii uu abuurmay khilaafka siyaasiga iyo sharci mudaharaadkii silmiga ahaana dhacay waxaa sababta mucaaradku aqbaleen kalsoonina siiyeen ergadii sabab u shay ee isxilqaantay ee ka koobnayd reer Soomaaliland oo dhan. Bil iyo bar kadib markii Muuse uu diiday inuu siiyo kalsoonida ergadii waxaanu mar labaad kalsooni siinay labada guddoomiye ee golaha guurjida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha iyo xisaabta mucaaradku isku waafaqeen inay yihiin dhexdhexaadiyeyaal noona qabtay golo laba dhinac dood siddaa furan ugu soo bandhigeen waxayna soo jeediyeen dhinac kasta dooda qoraal ugu soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ah waxay u gudbiyeen dood iyo qoraal ah xilligii loo qabtay waxaan sugeynay inay go'aan ka soo saaraan dhageysiga iyo qoraalka dooda labada dhinac labada guddoomiye waxay la kulmeen Muuse Bihi kadibna waxay la kulmeen xisbiyada mucaaradka ah halka oo ay halkii aan ka sugeynay go'aankii garnaqsiga inay ku dhawaaqaan waxa labada guddoomiye nagu wargeliyeen in Muuse Bihi u sheegay inaanay arrinta ka garnaqi karin taasoo macnaheedu yahay inuu kalsoonidii kala noqday labada guddoomiye bal qabsado waa labadii nin ku xigay awoodda qaranka isaga waxaan muujinay dulqaad mas'uuliyad turaale iyo garqaadasho anagoo gaadhnay inaannu qoorta dhiibanno oo wixii nalagu xukumo duuduub ku qaadanno sidaasna waxaanu u yeelnay kalsoonida aanu ku qabnay inaannu gar leenahay oo sharciga ku taaganahay intaas oo aad markaati ka tihiin iyo dadaal kale oo badan oo caalamka iyo shakhsiyaad sharaf ku leh dalkeenna ay sameeyeen ayaa caddayn u ah inaanu wanaag doonahay inaanu sharci doonahay inaanu cadaalad doonahay xataa shakhsiyan anigu maan hadal intii waxaa soo dadaalay Suudeen anigoo ixtiraamayay ergooyinka hawsha waday waxaanu sidaa u yeelnay
oo ugu adkaysanay culayska dareenka nagaga soo noqonayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah annagoo xeerinayna xaaladda nugul ay ku sugan tahay Soomaaliland. Annagoo xogogaal u ah culayska ummadda ka soo gaadhay halgankii dib u xoreynta dalka. Annagoo eegayna mustaqbalka danyarta dalkan ordanka ah. Annagoo il buuxda ku hayna colaadaha iyo xasaradaha ka taagan gobolka Geeska Afrika. Markasta waxa dulqaad, mas-uuliyad iyo turaayo waayeelnimo kaga falcelinay tallaabo kasta oo daandaansi iyo deelqaaf bal ah oo xukuumadda xisbiga kulmiye ku kacaysay. Nasiib darro waa hayinimada mucaaradka xukuumadda kulmiye iyo Muuse u qaateen doqonimo sida horeba u sheegeen. Markii lagaga adkaaday xukuumadda xisbiga kulmiye doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, taasoo ka turjumaysa in codka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland mucaarad yahay. Markii rabitaanka shacabigu ka jeestay, markii lagu hungoobay hoggaamintooda, ayay miciin bideen oo taageero ka raadiyeen inay awoodda dowladda qaybaheeda kala duwan u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaad markaati ka ahaydeen sidii axmaqnimada ahayd, xurmad darrada ahayd, ka marnayd milgaha iyo mas-uuliyadda dowladnimo ee weerarkii hubaysnaa ee ciidamada loogu amray inay ku qaadaan xisbiyada mucaaradka ah iyo muwaadiniinta isugu soo baxay mudaharaadkii silmiga ah. Waxaad markaati ka tihiin sidii cadowtinimada ahayd ee loola dhaqmay muwaadiniintii aan hubaysnayn ee faraha marnaa ee ragga saraakiil shaahi gacantooda ula tageen hablaha caarkeenna ah ee barmigeydada ah welina aan cadaaladda la horkeenin. Waxaad markhaati ka tihiin xadhigii lala beegsaday madaxda xisbiyada oo xisbi gaar ahi awoodda dowladnimada u adeegsaday. Waxaad markhaati ka tihiin sidii xamaqnimada ahayd ee rasaasta nool loola beegsaday mas-uuliyiintii kuwa kalena loo geystay jirdil iyadoo qaarkood laxaadkooda ku waayeen welina dhakhtar jiifaan eeba caafimaad ha siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin sidii badheerka ahayd ee aniga iyo madaxdii ugu sarreysay xisbiga wadani ciidanka loogu amray inay baabuur jiirsiiyaan. Waxaad markhaati laga wada yahay in hay-adihii amniga ee cadowga dibadda qaranku u samaystay lagu mashquuliyay xisbiyada mucaaradka ah oo laga jeestay xasaradaha iyo khataraha waaweyn ee gobolka ku soo kordhay. Mas-uuliyad darrada tallaabooyinka guracan ka dhasha waxayna dhaxalsiin doonaan dhaawacaynaan kasoo waaqsan doonin. Waxaad markhaati ka tihiin dhammaan hantidii qaranka lahaa in loogu adeegayo hal xisbi. Warbaahinta qaranka xukuumaddu gacanta ku haysa waxay si gaar ah loogu adeegsaday fidma abuur, waxaanay la mid noqotay warbaahintii Radio Rwanda xilligii dagaalkii ahliga ah. Waxaa kaloo markhaati ka tihiin hadalkii Muuse ugu horreeyey ee uu ka jeediyey caleemasaarkiisa oo uu ku sheegay in dadku ku qaybsanaa doorashadii lagu doortay. Idinka ayaa idiin dhaafay qiimeynta halka xaal marayo shan sano ka bacdi. Waxaa ka sii cabsi iyo welwel badan halka uu inagu wado Muuse maanta. Anigu garan maayo goorta cadowtinimada inta leeg ay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo xukuumaddoodu u qaadeen Soomaaliland iyo shacbigeeda. Turaale iyo lixa jeclo midna kama muuqdo. Waa hubaal ah in dhaawac weyn la gaarsiiyey hay-adaha dowladnimada dubdhexaadka u ahaa isla markaana bulshada la dhexdhigay qoqob, kala shaki iyo naxli, taasoo u wiiqday wadajirka iyo midnimada ummadda. Xasilooni darrada iyo qalalaasaha siyaasadeed
cid kasta wuu saamayn doonaa. Maanta waxa ugu ayaan daran qofka ay la tahay inuu qalalaasaha uu dan yar ka helayo oo rajo ka qaba inuu dhibkeenna dheefsan doono. Badbaado qof doonayo ka shaada dareen ku beer, dareenka samaha ku beer, indhaha dubu soo muslimi. Ilaahay dartiis ku eeg, daliilka hortaada yaal, hatraawi ayaa kusoo afjaray maansadii daba hugan. Shacabi weynaha Soomaaliland, waxaan u sheegayaa in dhibaatada Soomaaliland ku habsatay kan ugu weyn tahay inta gudaha taal oo meel u bad qabtaa aanay jirin. Waxa ugu dambeeyey oo tusaale u ah dhaawaca Soomaaliland soo gaadhay fariimaha ay caalamka ku fidiyeen xildhibaanadii dhowaan Soomaaliland uga ololeynayay in wada shaqayn iyo iskaashi dhex maro dalkeenna iyo dalka Maraykanka. Waxaad arkaysaan xildhibaankii hormuudka ka ahaa dadaalkaas, Senator Jim Risch oo fariin niyad jab ah soo dhigay Twitterkiisa, isagoo calool xumo weyn ka muujiyey habdhaqanka xukuumadda kulmiye iyo sida ay ugu tumanayso xuquuqda aasaasiga ah oo ay ugu horreeyaan xuquuqda xorriyatul qowlka, saxaafadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen in hindisayaashii iyo xiriirkii cusbaa ee ay wadeen halis ugu jiro xasilooni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliland gashay darteed. Sidoo kale niyad jab ayaa ku dhacay xildhibaanadii Ingiriiska ahaa ee u dooday qadiyadda Soomaaliland. Waxaa xildhibaanadaasi si cad u sheegeen in xaaladda Soomaaliland laga abuurayo iyo habdhaqanka xisbiga xukuumadda kulmiye ay adhax jab ku yahay iyo xagaldaac ku yihiin dadaaladii ay wadeen isla markaana ay bilaabeen kafiirsi. Waxaana walaac ka muujiyeen xorriyadda oo nooceeda hore xayiraadda aan nooceeda hore loo arag ee laanta afka Soomaaliga ee BBC-da lagula kacay. Iskaashiga iyo saaxiibtinimada Soomaaliland loo hayaa ma aha mid ku dhisan ashkhaas iyo kolba inta xilka haysa, laakiin waa dano istaraatiijiya iyo mabaadiid aasaasi ah. Mabaadiid aasaasi waa iskaashiga oo ku qotoma dowlad wanaag. Si gaar ah waxa Soomaaliland oo la ictiraafsanaa inay xidhiidho badan ku mutaysatay nidaamka dowladnimo ee furfuran ee dhalay nabadda, horumarka iyo xasiloonida. Ma jirto nabad iska jirta. Nabadda tiirar bay leedahay ay ku dhisan tahay kuwaas ay ugu horeyso cadaalad, sinaan, sharciga oo lagu dhaqmo iyo maamul wanaag ku dhisan wada tashi iyo isla ogol. Talada oo cid gaarahi maroorsato ayaa cadowga koowaad ee nabadda ah. Anigu shakhsiyan waxaan u taaganahay oo igeliyey hanka madaxweynenimo oo aan culays kasta u xamilayay muddo ka badan 20 sannadood inaan xaqiijiyo. Soomaaliland oo isjecel, Soomaaliland wada jirta oo dhinac u wada jeeda, Soomaaliland isogol oo wax wada leh, Soomaaliland oo ka mid ah beesha caalamka oo la aqoonsan yahay, Soomaaliland oo deriska iyo caalamka kula nool iskaashi iyo saaxiibtinimo, Soomaaliland oo midaysan rajo, nayaayir, naruuro iyo mustaqbal ifaya ay wada higsanayso. Mustaqbal aan cid gaar u ahi aanu jirin, cid gaarina cabsi ka qabin. Waxaan u mahadnaqayaa ergadii xaaladda cakiran ka adkaysan weyday ee soo gurmaday ee damiirkoodu iyo mas-uuliyadda iyo xilka ummadan ka saarani dareemay ilaa haddana u taagan.
waxaan u mahadnaqayaa hal doorkii sida gaarka ah iyo sida guudba noola soo xiriirayay ee ka digayay xaaladaha la abuurayo. Waxaan u mahadnaqayaa culimada hal iyo habeen masaajidada ka soo ducaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo cadaaladda iyo xaqa hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka wanaagga u kacay. Waxaan u sheegayaa inaan Ilaahay dayacaynin wanaagga iyo samaha ay samaynayaan dhowaanna midhihiisa la arki doono. Inna allaha laa yudiic ajra man axsana camala. Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay inay dalka siyaasadiisa sabata bixiyaan, xisbiga iyo xukuumadda talada hayana la xisaabtamaan ee sharciga u haystaa waa xisbiyada qaran ee mucaaridka ah. Waa waajib dastuuri ah oo ay liisan u haystaan. Waa waajib akhlaaqi ah. Waa waajib dhammaanteenina wada saaran oo xisbiyadu shacbiga kaga wakiil yihiin. Xisbiyada waxaa loo aasaasay inay noqdaan wadada sharciga ah ee loo maro talada dalka. Taas weeyaan mas-uuliyadda annaga nasaarani. Mas-uuliyaddaas ayaan gudanayna. Muusow, khilaafka siyaasiga iyo midka sharci ee maanta taagan waxaa qaranku kaga baxaya doorashooyinkii oo aad ku qabato siday u soo kala horreeyaan. Waxaana ugu horreeya doorashadii madaxtooyada sida adiguba ku xustay wareegtadaadii ku taariikhaysnayd 20 July 2020. Waxaan leeyahay Muusow, haddii aad gabtay waajibkii qaranka kaa saarnaa oo aad ku guuldaraysatay inaad dalkan ka samata bixiso duruufaha adag ee uu ku sugan yahay, waqtigii laguu doortayna dhammaanayo, ma jirto sabab ay bulshadu sabab aad bulshada uga doonto inay kugu abaalmariyaan inaad kursiga sharci darro ugu sii fadhido ama sifo aan sharci ahayn lagugu kordhiyo. Waa xilgudashalaan. Waxaan soo jeedinaynaa in golayaashu kugula xisaabtamaan marka la gaaro 13 November. Haddii aan doorasho qabsoomin, kursigu wuu inoo siman yahay. Xisbiyada mucaaridka ahina ma aqbali doonaan dowlad aan sharci ku dhisnayn oo sharci darro ah. Xisbiyada qarantka ee mucaaridka ah, iyagoo ka turjumaya dareenka shacabiga reer Soomaaliland, iyagoo og in dalku u baahan yahay isbeddel maamul khayr leh, iyagoo ku qanacsan in isbeddelku ku yimaado hab dimuqraadi ah iyo cod bixin, waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Soomaaliland inay u diyaar garoobaan badbaadinta wixii aynu 30 sano ku soo tabcaynay ee dowladnimada xukuumadda maanta jirta xididada u siibayso jiritaankiisa. Waxaa naga go'an inaannu hoggaaminno oo horgalno howlaha lagu badbaadinayo qaranka. Muwaadin, intaasoo dhacdo oo aad markhaati ka tahay, waxaad ugu diyaar garoobaynaa badbaadada Soomaaliland oo aynaanu kala hadhin. Xisbiga Wadani, isaga oo tala wadaag la ah xisbiga Ucid, isagoo la tashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga Wadani guddiga fulinta, madaxda garabada haweenka iyo dhallinyarada, madaxda gobollada iyo degmooyinka, iyo laamaha dibadda, waxay soo saareen oo ay go'aamiyeen: kow, waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah inay si ballaadhan oo qorshaysan ugu diyaar garoobaan in dib loo bilaabi doono bannaanbaxyadii nabadeed ama mudaharaadadii silmiga ahaa ee aynu hore u hakinay, kuwaasoo ka qabsoomi doona dhammaan gobollada iyo degmooyinka
جمهوريه سوماليلاند golayaasha qaranka golaha guurti iyo golaha wakiilada waa inay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo xukuumadiisa xil gudasho la'aanta dastuuriga ee madaxweynuhu ku kacay iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya iyo duruufaha adag ee dalku ku sugan yahay golayaasha looma dooran inay daawadayaal noqdaan golayaasha waxa shacabiga Soomaaliland ka sugayaan inay talada dalkan lagu badbaadin lahaa hoggaamiyaan. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha mucaaradka inay ka fogaadaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimi kara markay u soo baxayaan mudaharaadyada silmiga ah. Sidoo kale, ciidamada nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo karaamada muwaadiniinta bannaanbaxaya. Shacabigu waa kuwii aad ka dhalateen. Ciddii shacabiga mudaharaadka silmiga u soo baxaya dhibaato u geysata waxaan ugu ballan qaadaynaa in lala xisaabtamo. Soomaaliland ha noolaato. Soomaaliland ha noolaato. Allahu Akbar. Allahu Akbar.